Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa Ra'iisul Wasaaraha Roble, madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Siciid Deni waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee Ra'iisul Wasaaruhu ku baaqay iyo dardargelinta doorashooyinka dalka ka bilaabmay. Waxaana magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug kuwaasi oo ka qayb galaya shirka uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Roble dhowaana la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho kaasi oo lagu lafaguri doono arrimaha doorashooyinka wixii ka qabsoomay iyo in maamul goboleedyada ay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada ku soo gabagabeeyaan. Waxaana weli magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ka ah shirkani golaha wadatashiga qaranka. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.